warbixintan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo saacadihii la soo dhaafay rajo wanaagsan ka muujiyey in ciidamadiisa ku jira magaalada la yiraahdo Mariupol si gaara Azovstal warshadda la yiraahdo ee birta farsamaysa ay badbaadi doonaan. Waana rajadii ugu wanaagsanayd oo markaa kasoo yirto madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, iyadoo ciidamada halkaasi ku jirana ay mar horeba isku qoreen in ay dhinteen. Waxaana ay soo xasuusiyeen, marka aad eegto xaaladda ciidamadaasi ay ku jireen ayaad xasuusanaysaa heestii ahayd maryumaadka mootin ee qabriyada mar hore galay baa lagu diray magacayga. Suugaantaasi oo Cabdinaasir Macalin uu ku luuqeynayo ayayna ciidamada dalka Ukraine ee ku jira Azovstal had iyo jeeraalaba dhegahooda ku soo noqnoqonaysay. Sababtuna waxa weeye, waxaa goobta laga saaray dadkii shacabka ahaa oo ay ku gabanayeen, isla markaana ay rajo ka qabeen in Ruushku uu ka xisho doono oo aanay dadkaasi shacabka ku dulduqayn doonin. Laakiin markii la daad gurayay dadkii shacabka oo dhan, ayay ciidamada dowladda Ukraine ku raaxaysanayeen heestan soo socota: maryumaadka mootane qabriyada mar hore galayba magacayo lagu daray. Heestaas ayayna ciidamada dowladda Ukraine nolosha dunyadu kaga samreen. Si kastoo ay ahaataba, imanka war farxad leh ayaa kasoo yeeraya madaxweynaha waddanka Ukraine, isaguna xogta waxaa laga yaabaa inuu ka helay saaxiibadiisa reer galbeedka iyo sidoo kaleeto dalal muhiim oo aan la shaacin, kuwaasoo dhammaantoodna isku dayaya in dowladda Ruushka ay ka baaqsato silciinta iyo si xun u dilidda ciidamada halkaasi ku jira. Madaxweyne Zelensky oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri, inkastoo ay aad u adag tahay, haddana wada hadallo aad u adagnaan la galnay dhigeenna dalka Ukraine, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa buu yiri, in lasoo badbaadin doono ciidamadeena dhaawaca ah ee ku jira magaalada Mariupol, si gaara magaaladan oo ku taalo koonfurta dalkaas, ayaa waxa ay askartan ay kaga jiraan goob ay kaga gabanayaan hubka ay tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana goobtaas la yiraahdaa waa Azovstal, oo bilihii ugu dambeeyey magaceeda si weyn ugu soo muuqday warbaahinta caalamiga. Ruushku weli waxaa laga arkayaa Ruushku maalmahan waxaa laga arkayaa muuqaalo isbedela oo cajiiba. Waxa uu ka baxayaa dhowr magaalo oo muhiim ahayd oo markii hore ay tallaabo ka qaadeen. Waxaa la sii daynayaa ciidamadii dhaawaca ahaa ee Ukraine ee ku jiray Azovstal. Waxaasoo dhan Ruushku bilaashu ma samaynayo, laakiin waxaa jirta warar hoos hoos ma wala laakiin waxaa jirta warar hoose oo Moscow ay ugu laabqaboojinayso dowladda Ukraine oo iyaguna markaasi dani ugu jirto. Ilwareedyada ayaa sheegaya in dowladda Ruushka imika ay helayso ballanqaadyo muhiim oo ay ku qanci karto oo u muuqda inaanay mar dambe Ukraine lagu soo weeraraynin. Go'aankaasoo aad moodo inaan loo sheegin shacabka dalka Ukraine ay yeeshee qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la ah labada dal ay arrintaasu si hoose u dhammeeyeen. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha u dhundoloola arrintan ayaa sheegaya in Moscow ay ka mid tahay waxyaabaha ay ku qanacday in Ukraine aanay militari yeelan doonin, isla markaana booliis oo keliya yeelan doonto, iyadoo ciidamada dowladda Ruushka ama xukuumadda Moscowna la siinayo door muhiim ah oo arrintaasi ku xaqiijiso. Madaxweyne Putin ayaa lagu yiri, haddii aad ka walwalayso ama walwalkaaga iyo cabsidaadu ay tahay in dhinaca Ukraine uu duulaankaaga yimaado, taasi ballanqaad ayaynu ka bixinayna.
waxaanu kugu siinaynaa in Ukraine aanay military yeelan adiguna saldhigyo waaweyn ku dhex yeelato gudaha Ukraine si ay xaaladdu u ahaato mid adiguna aad aamini karto. Laakiin warkaasi maaha war sax ah oo labada dowladoodba laga soo xigtay, waa warka laga soo xigtay waa warka laga soo xiganayo falanqeeyayaasha arrintan u dunduloola marka ay eegayaan ka bixitaanka dhowr magaalo oo Moscow ay isaga baxday iyo sidoo kaleeto in Ruushku u ogolaado in askartii Ukraine kaga dhaawacantay isla markaana ku jira Azovstal la soo badbaadiyo. Taasi sahal kuma imaan sida aan filayo dad badno falanqeeyaalaan ay la qabaan. Waxaa jirta dalal Ruushka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin oo si weyn isuga hawlaya in Ukraine aanay hortooda lagu baabiin. Waxaana jirta in la doonayo Ukraine in la mariyo qorshihii ay Jabbaan martay oo ah in wax military aan laga soo agdhoweyn dalkii Ukraine booliisna loo sameeyo, iyadoo dowladda Ruushkuna ay ballanqaadayso inay isaga bixi doonto guud ahaan dalka Ukraine. Ha yeeshee, ilaa Moscow ay ka helayso kalsooni boqolkiiba boqol ah ay Ukraine korka ilaalin doonto Moscow. Waxaa kaloo jirta oo iyaguna wadahadallo muhiima oo meel wanaagsan maraya in Ruushka qudhiis loo caqli celiyey oo saaxiibidii oo ay reer galbeedka qaar ka mid ay ku jiraan ee markaas ayuu ka helayo gacan dabacsan, iyadoo ilaa iyo hadda aan si toos ah loo fulin cunaqabateenyadii lagu soo rogay dowladda Ruushka qaarkood. Faransiiska iyo Turkiga ayaana si hoose arrinta u sameynaya, waxaana dalalkan ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan in Moscow weerar lagu qaado amaba dalalka reer galbeedku ay abaabulaan dagaal ka dhana dowladda Ruushka, markaasoo iyaguna ay hubaan in goorta ay qixi doonaan ay tahay isha baarkeeda. Waana arrinta ay sid weyn uga cagajiidayaan madaxda Jarmalka, Faransiiska iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa shalay markii ugu horreysay madaxweyne Putin khadka telefoonka kula hadlay, isagoo arrinta si weyn ula falanqeeyey isla markaana arrinta laga eegay dhinaca walba oo Moscow tabasho ka qabtay iyo waxa ay dunidu ilbaxa ay ka doonayaan dagaalka dalka Ukraine. Hadda waxaa muuqanaya in hadafka Moscow ee inay gaarto amaba dhinaca Ukraine aanay mar dambe ka walwalin u suurtagelayo, iyadoo dhinaca kalena dowladda Ukraine loo ogolaanayo qudheeda in amni ay heli karto isla markaana guud ahaanba geyiga dalka Ukraine lagu wareejinayo ciidamada Ruushka. Ciidamada dalkeedu booliisa waxaa kaloo arrinta ku jirtay in amni buuxi iyo nabadgelyo fiican la siiyo bulshada ku nool gobollada Donetsk iyo Luhanskka la yiraahdo ee ku kala yaala koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine.